الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على زين الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال waxaanu ka soo hadlaynay kitaabkeeni ka hadlayay ama ka sheekeynayay taariikhda nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam. haddana waxaanu guda galaynaa kitaabkeeni cashirkeeni. sheekhu wuxuu yidhi walamaa balaqa markii nabigu u gaaray calayhi dushiisa asalaatu naxariis ahaatee wasalaamu nabadgelyo ahaatee 4 siniina 4 sano markii uu gaaray kharajat bihi waxaa la baxday nabiga ummuhu hooyadiis waxaan la socday ummu ayman oo nabiga tii xanaaneysay ah ila almadiinati ayay la aaday magaalada madiino annabawiyati nabiga loo nisbeeyey magaaladii nabiga almadiinatu almunawara la yiraahdo ayay la aaday ayada oo booqanayso nabiga awowihiisa cabdulmudalib abtiyaalkiisii reer bani cadi ibni najaar reer bani cadi ayay booqanaysa weeyaan. marka hal bil ayay la joogtay markii ay soo laabatay ee dhex soo mareyso ayay jiratay weeye. uma dabadeed ama intaas ka bacdi caadad waa soo laabatay fawaafatha waxaa u imaaday nabiga hooyadiis bil abwaa'i magaalada ama tuulada abwa la yiraahdo oo mase bishicbi lxajuun meesha la yiraahdo alwafaatu ayaa u imaatay geeridii. markii ay soo laabatay ayaa geeridii dhex ku qabatay weeyaan oo halkaas ayay ku dhimatay. weliba sida muctamadka ah waxaa waaye bishicbilxajuun ay tahay weye shicbilxajuun meesha la yiraahdo ayay ku dhimatay weeyaan. sidaas wey marka ilaahay ha u naxariisto. marka lamana dhihi karo nabiga waalidkiis naarta ayay ku jiraan ama waaba gaalo lama dhihi karo. waa arrin khatara arrintaas. jacfar saadiq ayaa waxaa la weydiiyey waxa ama xikmadda ku sugan nabiga in aabihiisi hooyadiis asiga oo yar ay dhintaan. markaas ayaa wuxuu yidhi lianlaa yakuuna calayhi xaqun lilmakhluuq si makhluuqu nabiga aan xaq ugu lahaanin ayuu ilaahay hooyadiis aabihiis asiga oo yar u oofsaday oo u dilay. sidaas weeye. marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa soo qaaday kabacdi faxamalatu waxaa soo qaada nabiga xaadinatuhu midii xanaaninaysay ummu ayman ahayd alxabashiya. ummu ayman alxabashiya ayaa soo qaada weeye nabiga hooyadiis markay dhimatay kabacdi. ummu aymanna addoon ayay waxay u ahayd nabiga aabihiis. nabiga ayaa markuu soo weynaado xoreeyey wuxuuna u guuriyey zayd ibnu xaarisa ayuu u guuriyey. waxayna u dhashay weeye waxayna u dhashay usaama ayay u dhashay weeyaan. allatii taas waay allatii tii weeye ama allatii taasoo ummu ayman taasoo zawajaha nabigu u guuriyey bacdu intaas ka bacdi min zayd ibni xaarisata u guuriyey zayd ibni xaarisa mawlaahu nabiga kii uu xureey ah. nabiga ayaa xureey asigana marka labadooda nabiga ayaa xureey markaasuu nabigu isu guuriyey weeye. zayd ka horna waxaa soo guursaday oo hore ee ugu soo dhashay ayman wiilkii ayay u dhashay wiilka ayman la yirahdo waxay u dhashay cubeyd ibnu zayd ayay u dhashay weeyaan min bani xaris qabiilka xaris la yirahdo kamid ah asigana min bani xaris qabiilkaas la yirahdo kamid ah. marka aymankaas oo ayada loogu magacdaro ummu ayman la yiri loogu kuniyey waa halkaas ay ku imaado waxaa dhala weeyaan cubeydkaas. marka ayman wuxuu dhintay asiga oo shahiid ah ilaahay u naxariistee maalintii xuneyn dagaalkii xuneyn ayuu ku dhintay.
umu ayman nabiga markay soo qaaday wa adkhalatu waxay usoo gelisay calaa jaddihi nabiga awowgiis cabdilmudalibi ahay fadamahu ilayhi wuu soo dumay oo soo duntay weeyaan saas ayuu isku soo dhaweeyey. waraqa lahu waana u jeecsanaaday wa aclaa wuxuu sare mariyay ruqiyahu mansiladiisa iyo darajadiisa ayuu ka dhigay weeyaan, darajo sareysa ayuu ka dhigay weeyaan. sidaas wey marka waraqa lahu waa u jilacsanaaday weeyaan, jilacsanaan qof hore oon ugu jilacsanaanin ama gadaalba oon ugu jilacsanaanin ilmihiisa ayuu u jilacsanaa. saas ayuu si fiican ayuu waxaa weeyaan oo usoo dhaweystay. nabiga ayuu u baarinimo fali jiray cabdilmudalib oo karaamey jiray, waa jeclaay walaadiisa in ka badan sida u jeclahay ayuu u jeclaa weye nabiga. raashin hadii loo keeno nabiga ayay isla cuni jireen, dhinaciisa nabiga inuu fadhiyo ay ahaa jirta weye, oo soo fadhiisiyo amaba inuu boodadiisa ku fadhiisiyo, boodada inuu ku fadhiisiyo ayaa dhici jirta weye marka. waqaala wuxuu yihi marka cabdilmudalib ina libni hada wiilkeygan la sha-nan cadiima ayaa usugnaaday, arrin weyn ayaa usugnaatay, arrin baa ka socota u dhihi jiray wiilkeygan. fabakin liibaan waxay usugnaatay liman waqarahu qofkii weyneeya oo wawaalaahu oo karaameeya oo jeclaada oo u gargaara ayay liibaan usugnaatay wey. marka qofkii weyneeyo nabiga ayaa markasta liibaan iska leh oo liibaanahayo. kii aan weyneyn laakiin oo aan ku farxin amaba ka naxa bisha nabiga oo dhashayne kaas dee liibaan meel uu ka arkayo ma lahan weye, waa mid liibaanta laga qariyay wey markaas. liibaanti mid laga qariyo wey kaas. marka waa in nabiga markasta la weyneeyaa oo si fiican loogu farxaa, weliba xilliga oo dhashay kuma sii jirta wey. halkaana sheekh wuxuu ka sheegahayaa nabiga markii oo yaraa iyo markii uu weynaa sida oo ahay xagga adduunyada iyo raashinka iyo sida uu ku ahay wey. marka mid anaka cam miyuu ahayo oo iska sheegto oo doo raashin waayo oo doo gaajooda ama doo ama iska qayli miyuu ahay, bas waa naga duwanaabaa kana. walam tashku ma sheegan fii sibaahu nabiga caruurnimadkiisii juucan gaajo walaa cadashan ama oon qaduu weli nafsuhu naftiisa kama sheegan, naftii alabiyatu diidmada badneedo oo diidi jirta weye sheegashada inay wax sheegatay. marka sidaas ayuu ahaa weye nabiga. wakathiiran maa in badan qadaa nabiga inuu baxo oo tago ayaa la arki jiray. sidaas wey inuu nabiga baxo ayaa dhici jirtay, oo faqtadaa oo quudeysto quud ka dhigto oo ku kaaftoomo bimaai zamzam biyaha zamzam oo fa ashbacahu biyahaas markaas inay dharjiyaan ayaa laga yaabaa oo ka tagsiyaan nabiga gaajadiisii, oo wa arwaahu ay cukaneysiyaan biyihii nabiga si fiican ugu dhargo oo oonkii ay ka baabiiyaan ayaa dhici jirta wey. marka biyahaas ayuu iska cabi jiray. anakana wax kasta ayaan haysanaaho markaas ayaa weli sii qaylinaynaho, wax kale usii hanqal taageynaa. sheegashadana ma dhamaataba, sheegashadana ma dhamaata weye marka. laakiin ibnu aadamka oo dhanaa sida iska oho cara maahane wax kale oo buuxinahayo ma jira weeye afkiisa. wax kasta haddii la siiyo weli faanole fala kama qodna weye marka waxaa usii dhama weli. halkaas ayaa ku sameynaa weli cashirkeena oo sii socdaa. ilaah nagu anfaco, nabiga taariikhdiisa ku barta ilaah naga dhigo, ilaahay kuwa jeclaada nabiga ilaah naga dhigo, jaceylka nabiga ilaah na siiyo, saliga nabiga kuwii bada ilaah naga dhigo. waa in saliga nabiga la badiyaa, waxa liibaanta iyo khayrka iyo wanaagga lagu gaaro waa saliga nabiga, waa in la badiyaa. qofka inuu daa'imo ayaa la rabaa oo laazimo wax joogto ah. 100 allah ka dhigay maalin kasta ku salli wax joogto ah, waana ka tegina la rabaa, waxaana ka tegina la rabaa ama 1000 ama 100 waxaa rabtid waxa adiga kuu fudud waa dhaafi maalin kasta daa'imi kartid inuu qofka sameeyo ayaa la rabaa wey. marka qofku ka salli badan yahane waa kan nuur iyo iimaan iyo
badan yahay wey, nabigana asaa ugu dhoweeyey marka maalinta yowma qiyaamane qofka anaka noogu salliga badan ayaa nabiga nooga dhowaan badan wey, marka kaas ayaa nooga dhow nabiga sida nabiga xadiis ku sheegaba. wawla nnaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan, xadiis sidaas ayaa jiray. dadka maalinta qiyaama qofkii ugu dhow waxaa weeye waa midka aniga dadka midka igu sallinta badan wey, marka dadka midka ugu sallinta badan waa aniga igu salliga badiya, kaas ayaa igu dhoweeyey maalinta yowma qiyaama. dad ayaa waxay akhriyaan maalintii 100,000 iyo ka badan. inaan la yaabno ayaa laga yaabaa. marka saa iska dhigna leeyahay, markaas qofka soo iska dhiga waa marka way ku fududaanayaan dada inta isku dayid wixii ilaahay ku fududaanayo. wadankeena iyo wadamada muslimiinta ilaahay dhibaatada ka jirta ilaahay ka badbaadiyo, dad muslimiinta oo fakaraha ilaahay ka dhigo oo dee dhibaatada fahansan iyo qorshaha kor laga soo maleegahayo wadankooda iyo taariikhdooda lagu baabi'inayo, diinta islaamka lagu soo horjeedo. wadanka ilaahna waa jidoodo caadi ilaahna siiyo oo dadkii diintii cadaalad ku maamusho oo ciidankii military wax kasta dhigay cadowgeeda saaxiibkeeda kala taqaan. billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.